kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeel tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdixasaal guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada dhuusamareeb ee ahlusunna waaljamaacaha ayaa waxa uu sheegay in dhuusamareeb amni taasi markaanaysan jirin wax khilaaf ah barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa shi jaraa'id oo dhuusamareeb ku qabtay guddoomiyaha macalin nuur cilmi cabdulle dhinaca kalena goor sii hogeysay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya cabdi maxamed sabriya ayaa waxa uu eeda dusha kaga saaray ahlusunna waaljamaaca inaysan dhab ka ahayn in galmudug maamul loo sameeyo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xilli uu ka hadlay magaalada gurceel sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah shacabka muqdisho ayaa iyagana waxa ay soo dhaweeyeen mushaar korinta dowladda soomaaliya u kordhisay ciidamada dowladda soomaaliya barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan james iswan ayaa waxa uu soo jeediyay in dhallinyarada iyo haweenka ay kaalintooda ay ka qaataan ka qaybgalka siyaasadda barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv wagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeenna diradda shabeelle sida wararkeenna iyo warbixinadeenna aad ku daawanayseenba waxaa kasoo baxaya magaalada dhuusamareeb warar kala duwan kuwa sheegaya in gebi ahaanba ciidanka dowlad soomaaliya ee la wareegeen magaalada islamarkaana ku yaal usunaa ay isaga baxeen banaanka magaalada haddaba maanta waxaa shir jaraa'id dhuusamareeb ku qabtay guddoomiyaha degmada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud ee magacooda ahlusunna waaljamaaca macnuur cilmi cabdulle kaa uu sheegay in wax dhibaato aysan xilligan ka jirin degmada islamarkaana amniga guud ee magaalada uu yahay mid wanaagsan xaaladda caasimada dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug waa nabad wax arqalada ah iyo wax culaysoo ka jira ma jiraan waxaan u caddaynaynaa bulshada soomaali weyn cid kasta oo danaynaysa magaaladu waa amni ammaankeeda waxaa gacanta ku haya ciidamadii isku dhafka ahay ee horey lagu wareejiyay ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya gaar ahaan waxaa gacanta ku haya ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska waxaan leenahay magaaladu waa nabad wax carqalada iyo wax isku socod bulshada wax u dhibaya midna kama jiraan wax ka dhaco dhibana ma jiraan waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maadaama aan ahay guddoomiyihii degmada duqi caasimadda maamulka caasimaddu inuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dowladda qaranka laamaha amniga inay ku gacan siiyaan dardargelinta iyo diyaargarowga loogu jiro sidii maamul loo dhan yahay loogu dhisi lahaa galmudug waxaan diyaar u nahay inaan wax ka dhisno galmudugta cusub waxaan diyaar u nahay ciddii ku soo baxda horey galmudug ay doortaan oo dowladdu goobjoog ka ahaato inaan sii garab istaagno lana shaqeyno na wax badan baa halkan joognay galmudugoo kala qaybsan baan joognay galmudugoo isku timid baan joognay galmudugoo mar dambe beelihii dhammaantood loo yeeray ee gogashii nabadeed halkan lagu fidiyey ayaan joognay intaba gacan baan ka geysanayna mar kasta waxaan diyaar u ahayn horumarka galmudug inaan ka shaqeyno waxaan u sheegaynaa bulshada caasimadda bahda reer galmudug dhammaan inay gacan ka geystaan sidii galmudug kala qoqobka iyo kala istaagga ay ugudbi lahaayeen maamul cusub oo loo dhan yahay oo dhammaystiran sidii ra-iisul wasaare xasan cali khayre uu ugu baaqay inaan u wada qaadanno una istaagno dowladda federaalkana waxaan ka rabnaa meeshan maamulkii ka jiray iyo awooddii ka jirtay iyo askartii ka jirtay wax walboo dhan ayagaa lagu wareejiyey galmudug cusub oo loo dhan yahay oo dhammaystiran inay noo dhisaan waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo awood ku leh oo arrin ku leh dhismaha galmudug loo dhan yahay inay maantay inta dhiman lagu dhammeeyo tanaasul isku tashi iyo wax isla toosin waxaan leenahay caasimaddu ma mudna iyo bulshadeedu in xabad laga kor rido mana aqbalayno horena waa u sheegnay haddana waa sheegaynaa cid u soo wadatana ma ogin laakiin waxaa la yihi balaayadu daba la qabta maleh gafuur la qabtay leedahay waan ka hor dhacaynaa waan sheegaynaa xabad in laga ridana xal ma ahan annaguna ma aqbalayno anoo ku hadlaya afka bulshada caasimadda gaar ahaan
madaxda qaranka waxaan leenahay hore u socda hawshiina wata garbihiinaan nahay shacabku waa idinla shaqaynayaa laamaha amniga waa la shaqaynaynaa adunkuna dhammaystira heshiiskii iyo hoggaankii fiicnaayo halkaa aad ku timaadeen ilaahay idinkiis maadaama madaxdii soomaaliya aad tihiin meel ka sokaysa ma idin malayn hore u ambaqaada ayaan idin leenahay howlaha degmada dad baa waxay qorayaan baraha bulshada waxbaa saanaya waxbaa saanaya waxaan sheegaynaa degmadu waxay shaqo bilowdaa halka saac muska saac ilaa 12-ka laga gaaran ummadda shaqada bulshada waa loo hayaa shaqa maalmeedkeena sidiiba u socotaa wax isbedelay iyo wax carqalada midna inaysan jirin fariinta bulshada caasimadan u diraa waxaa weeyaan marka hore inay u istaagaan nidaamka dowliga ah ama midka state-ka loo dhisa ha noqdo ama midka qaranka oo la gacan siiya ha noqoto fariinta labaad u diraa waxaa weeyaan sidii horey u gacan siin jireen laamaha amniga inay bulshadu kala shaqeydo amnigu soo u sugnaan lahay cadowgeeduna waa al-shabaab baan leenahay cadow kale ma lihid waagaakeen daawadayaashii hordhacayna barnaamijkeena aad ku daawanayseenba magaalada dhuusamareeb warar ayaa kasoo baxay hadda waxaa si toosa qadka ugu jira xogayaha degmada dhuusamareeb xogaye marka hore waxaad warbixin naga siisaa xaaladda magaalada dhuusamareeb sida ay tahay xaaladda magaalada dhuusamareeb aad iyo aad bay u degan tahay xaaladeedu waa fiican tahay beryahan sidii ay ahayd magaaladu iyo hadalhay dadweyneho ay hadalhayeen way ka fiican tahay maanta jawi degan ayaa laga dareemayaa anugu waxaan ku sugnahay bartamaha magaalada xarunta maamulka degmada dhuusamareeb oon xogayaha ka ahay ayaan ku suganahay xaaladda magaaladana jawiga aad iyo aad baan waxaan uga dareemaynaa nabad inuu yahay xaaladuna way fiican tahay runtii beryahan xarunta dowladda hoose amase xarunta degmada oon anugu ku suganahay waxaan ku sugnaa ciidamo ciidan waxaa ku sugnaa kulley ahlusunnah waljamaaca xoogaa maaragtay ahlusunnah waljamaaca dadku ku xaglinaya laakiin kamid ahaa ciidamada dowladda soomaaliya oo maxayna ayaa ku sugnaayo waardiyo camala saaka erorsiga laga wareejiyey waxaa kusoo biiray oo xaruntiina la wareegay oo hadda lagu wareejiyey ciidanka booliska ciidanka booliska degmada dhuusamareeb ayaa la wareejiyay waan gartay xogaye waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamadii ahlusunnah halkaa ku sugnaa in banaanka magaalada uga baxeen isla markaana kuwa dowladda soomaaliya ay halka ay qabsadeen warkaas maxaa ka jira walaal horta haddaan taas kaaga warramo ciidanka ciidamada meesha jooga dhuusamareeb ku sugan sidooda dhanba iyaga dhamma waa ciidanka dowladda soomaaliya runtii ciidan ahlusunnah oo kaas ma jirin ciidanku ahlusunnah waljamaaca way ahaayeen awal haddana weli way yihiin laakiin waxa weeye awood ahaan amase qayb ahaan waxay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda soomaaliya runtii saas hortaaba daata biiska ay wada mareen mushaarka dowladda ayaa usoo wada dhaca ciidanku sidooda dhanba ciidan dowladeed waaye ahlusunnah waljamaaca marka waxa weeye ciidankeeda maalin ayay dowladda ku wareejisay runtii si muran kama taagna inay ciidanku ciidan dowladeed wada noqdeen laakiin xoogaa waxaa iska jira dadku waxay iska qabaan shaki iyo waxyaala iyo ahlusunnah ciidan aruurteeda iyo waxyaala noocaas ah marka waxa weeye ciidanku sidooda dhanba ciidanka dowladda soomaaliya ayay ahaayeen qoladii awal degmada joogtana xeryahooda ayay ku kala laabteen haddeertaana ciidankii booliska caasimada ayaa ku sugan waan gartay xogaye haddii aan kaa dhex galo inta badan dadku waxay tilmaamayeen in ciidamadii ahlusunnah ka amar qaadanayay magaalada banaankeeda u baxeen abaabul ay soo wadaan laga bacqdin qabo in dagaal ay dib ugu qabsada magaalada wararkaas dadka micnaha oo ku daawanaya maxaad leedahay walaalow waxaan ku sheegayaa ma jiraan ciidan banaanka u baxay oo ama ahlusunnah ama dowladda soomaaliya midna ma jiraan ciidanku waxay yihiin waxay awal xeryay kasoo baxeen markii hore runtii waxaa loo keenay xarunta maamulka sidaada ayaa laga baqay waxyaala ayaa warar waddanka soo socday oo xoogaa islaabsanaa dartood ayaa loo keenay xeryahana laga soo kala qaaday xeryihii laga soo kala qaadayna saaka aroorta ayaa loo celiyey haddeertaana ciidan banaanka uga baxay magaaladu hadda amnigeeda qalka looga baqaa ma jiro magaalada dhuusamareeb amnigeeda iyo socodkeeda iyo waan garta hadda adiga hore waxaa ugu tirsaneyd maamulka ahlusunnah waljamaaca haddii aad ka amar qaadata ma dhanka dowladda mase ahlusunnah anugu markii hore waxaan kamid ahaa ciidanka waxaan kamid ahay maamulkii dowlad goboleedka galmudug oo ka shaqaynaya meeshan safiyaan ahlusunnah waljamaacana runtii ahaan ayaan u ahaa laakiin
shaqada aan ku shaqeynayay iyo tiin baraha aan ku shaqeynayay iyo magaca aan ku shaqeynayay intaba galmudug ay ahaayeen. Haddeertana maamulkii galmudugdii hore maadaama wakii sibamaaday galmudug dambo la soo magacaabay aan sugaynaa xarumiyaha sidii joognaa runtii wax kala laabta iyo wax kalka shacabida kama jiraan. Amarka qaadashada laguna waxa weeye waxaan ka amar qaadan doonaa insha allah madaxweynihii la dhiso anagu galmudug ayaan nahay waxaan la danaynaynaa danaha galmudug safiican. inta maamul laga soo dhisaayo waqtiga qaadanaya qaabkee marka u shaqeynaysa ama howlgalaysaan? Runtii xafiis fulineed oo furnaa ayaan anagu joognay oo ka mid a xafiisyada galmudug u shaqeeya. Saad u ogtahana maamul xafiisana waa dowladda sare iyo dowladda hoose. Runtii dowladdanada hoose ma saameynayso ilaa maaragtay dowladda hoose dowladda kale burburkeedu saameyn maayo dowladdahoosesidooda ay u shaqeynayaan. Safiican. Runtii markii ama isbedel yimaado ama se lasoo magacaabo dowlad cusub ayaa wejigeeda isbedeli doonaa, laakiin haddeer waxaan ku shaqeynaya maamulkii hore ee galmudug oon ahaynoon meesha ku joogna sidii aan ugu shaqeynayna ma garan. Waan garta hadda bal waxaad sawir guud naga siisaa xaaladda magaalada iyo jawiga siduu yahay iyo weliba maadaama saakay ilaa xalay laga dadka ay baqdin qabeen. Haddaan taas kuu sheego horena waan kuugu sheegaan umalaynayaa magaalada rutamareed saakay ama maanta waxa weeye waxaa sabgeeda waxaa laga dareemayaa xasilooni iyo maaragtay isu socod wanaagsan iyo farxad ayaa laga dareemayaa. Markii ay dhammaatay barnaamijkii ahaa kii aadka u darnaa hadda xaaladdu aaday u fiicantaha ma garan. Marka maadaama aad tahay nin mas-uula ama waxaa jira wadahadal hoose oo lagu xalin arrintaas ahlu sunna maadaama ay ka biyidiisnayd qaabka dowladdu wax uga wado dhusama reeb oo hadda xalalkeeda lagu jiro oo aad nagu beerin karto? Sida aad ogtaaba walaalow maamulka ahlusunna waljamaaca waa culimadiinkii gobollada dhexe cadowga in badan naftoodii iyo maalkoodiiba ku waayey haddana gacanta ku sii hayay, mana u ogolaan karaan ummadooda in mar labaad qaxar dambe uu ku bilowdo. Qaraabihii kasoo arayshadada dc ahlusunna waljamaaca marka waxay tahay iyada ayaa u dhamisay wadahadalana kolley wicitaan way jiraan, laakiin wixii taleefon awalaan aanaw kaasi jirin, laakiin dowladda soomaaliya xubnaha ugu miyaysanaa weli maaysan imaanin. Runtii ahlusunna waljamaaca iyada ina dushay oo garowsatay in ay ummadda u dhimrido oo aysa dagaal iyo fidna gelin safiicanooda ayayna ku jiraan. Marka hadda annagu waxaan dareemaynaa haddaan nahay maamulka caasimadda iyo dadkiisa shacabkaaba nabad ayaan dareemaynaa insha allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inay noo sii ahaan doonto annaguna xarunta dowladda hoosena maanta sideeda ayay u furan tahay wayna shaqeynaysaa. Marka howlihii shaqada caada wadataan howlihii shaqada ee aad u hayseen bulshada dhusmareeb sida caadiga u socdaan? Si caadiga ayay u socdaan, wax iska bedelay in nabahle ekaatee ma jiraan. Bulshada sidii ayaa loogu adeegayaa, xarunta sidii ayay u furan tahay. Safiican. Insha allahu tacaala inaan sii adeegnana waan rajaynaynaa haddii ilaahay. Ugu dambeyntii haddii ay dhacdo in cadaadis idin kaaga yimaado dhanka hoggaanka sare ee ahlusunna waljamaaca, idinka maxaa samaynaysaan kan maamul ahaan dowladda hoose? Horta wax anagu dhiman ka hadli mayno, laakiin anagu waxaan soo dhaweynaynaa dadaalada ay dowladda soomaaliya meeshaan ka wado iyo tanaasulka ahlusunna waljamaaca iyo xasiloonida bulshada ayaan soo dhaweynaynaa. Markastaba anagu waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno xasiloonida. Waan gartay. Iyo maaragtay aragtida wanaagsan oo laisku waafaqsan yahay. Safiican. Iyo u adeegidda ummadda soomaaliyeed ee reer galmudug oo maanta isugu yimid dhammaantood. Safiican. Marka insha allahu tacaala inay xasilooni noogu dhammaato. Waan gartay. Maamulka kale ee magaalada Gurceel mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in lasoo weeraray isla markaana xoog lagu qabsaday magaalada Gurceel. Idinka hadda waxaa sheegaysaa in micnaha magaalada ay degan tahay ee wanaagsan tahay, isla markaana aad dhexdhexaad ka tihiin ama aad dhanka dowladda u jinjeertaan xaggeeda? Horta waxa weeye waxaa la rabaa maadaama meesha laga hadlaya ay media tahay sida uu jiraan anagu anagu nahay, waxaa loo baahan yahay inagu waxaan uga duwan nahay Gurceel iyo meesha la yihaahdo Masabaan. Safiican. Ayaan uga duwan nahay. Safiican. Maadooyinka waxaan uga duwan nahayna waxay tahay anagu waxaan nahay gogoshii ummadda reer galmudug oo dhan, waxaa nala ka rabaa midka dhalloocan iyo midka toosan meynaan soo dhaweyno. Dowladda soomaaliyana aad baan ugu soo dhaweyna markii hore runtii saluugyamaha iska jireen oo xoogaa isfahmwaay qolooyinkiisa oo dadkii soo dhaweeyey
ay ka mid yihiin iska jireen runtii laakiin anagu waxaan mar walba soo dhaweynaynaa nabadda iyo xasiloonida iyo isfahamka ummadda reer galmudug ee aan anagu kusafiyan waan gartay ayaan markasta soo dhaweynaynaa hadda dowladda soomaaliyana sidii aan u soo dhaweynay adu qurax daraansan tahay waa arki jirtay safiyan hadda amniga magaalada idinka gacanta ku haysa maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii dowladda hoose haddii ay wax dhacaan yaa mas-uuliyaddaas qaadaya amniga magaalada boqolkiiba boqol wuu sugan yahay gacantana waxaa ku haya ciidamada dowladda soomaaliya haddaynaba sugud yihiin iyo hadday booliska caasimada yihiin intaba gacanta ayaa lagu hayaa amniguna wuu sugan yahay xasiloonida magaaladuna boqolkiiba boqol weeye runtii wixii isfaham u hayana insha allah waxaan u malaynaynaa mid soo hadalkeen ugu dhamayn doona hadii ilaahay waa tahay aada amaadsan tahay xogaye waagaaga daawadayaal kaasina wuxuu ahaa xogayaha magaalada dhuusamareeb oo si toosa qadka ugu jeesa markaana naga warbixin xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada. waagaaga daawadayaal weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka diiradda shabeelle iminkana muqdisho. shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen dhowaan dowladda soomaaliya waxa ay sheegtay in mushaaraadka ciidamada dowladda soomaaliya loo laba jibaaray. haddaba qaar ka mid ah shacabka muqdisho ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay islamarkaana weydiin dareenkooda. wariyaheenna daacad ayaa qaar ka mid ah shacabka muqdisho kula kulmay, waxa uuna weydiiyey sida u arkaan mushaar kordhinta ciidamada dowladda soomaaliya hadda lagu kordhiyey. boqolkiiba boqol aad iyo aad xilli ay ku habboonad ee lagu soo aadiyay ayaan leeyahay, sababtoo ah macnaha dhibaato weyn ayay ku jireen askari oo boqol dollar maalin qaadanaya bishii oo wadadaas taagan oo haddana macnaha loo kordhiyey mushaarkooda asagoo jaqa ku jiro asagoo macnaha maaragtay waxaa ku jiro aad iyo aad boqolkiiba boqol oo ku habboon tahay ayaan leeyahay. wasiir ha ahaato, xildhibaan ha ahaato, askari ha ahaato, maanta in lagu caawiyo xukuumaddu inay ku caawiso dadka soomaaliya oo derbiyada magaalada muqdisho geeseeda yaalla oo shacabka ha lagu kordhiyo maanta wax askari leera wax laagayaan loo kordhiyo, waayo dhibaatadii fatahaadda webiyaasha waa arkaysiin. waxaad arkaysaa dowladda ujeedda qaxootiga meeshu yaallo, waxaad arkaysiin maanta inaan xitaa la shaqayn karin oo wadooyinkii sida ay yihiin ay dowladdu war u hayso. marka waa ma fahmi karo miisaaniyad kale in magaalada muqdisho lagu soo kordhiyo iyadoo qaxootigii webiyaashii ay fataheen ummaddii ay dhibaataysan tahay. askariga midda uu qaato allah ku anfaco. dabcan haddii askarigii baahidiisa la daboolo wadada uu istaagayo mise markaas uu dadka oo ma garanaysaaye hor istaag ugu samaynayo ma samaynayo, dabcan gaaja ma garanaysaa qofka haduu uu nolol helo waxaa waaye ma mashquulaayo. marka saas darteed waxaa waaye culayskii ma jiro hadda, saakii ma jiro. dabcan waagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle. ergeyga qaramada mid u qaabilsan arrimaha soomaaliya James Wan ayaa waxa uu sheegay in dhallinyaradu iyo haweenku ay xoojinayaan kaalintooda dhanka siyaasadda dalka soomaaliya uga aadan. qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay in dhiirigelinayso dadaalada dhallinyarada iyo haweenka soomaaliyeed ay gacan uga geysanayaan hanaanka nabadda iyo dowladnimada ee ka jirta soomaaliya. waxaan aada ula dhacsanahay fikradaha iyo awoodaha firfircoonida leh ee ka muuqata dhallinyarada, waana in dhallinyarada iyo haweenka la siiyaa fursad ay kaga qayb qaadan karaan go-aanka gaarista ay ugula lug yeeshaan hanaanka dhismaha dalka, ayuu yiri James Wan, ergeyga qaramada midoobay u jooga soomaaliya. hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan dadka ayaa ku qiyaastay in 4.5 milyan oo soomaali ah oo da-doodu u dhexayso 15 ilaa 35 sano, iyadoona dhallinyarada ee boqolkiiba 38 dadka soomaaliyeed inkastoo ay haystaan fursado shaqo iyo waxbarasho yar, soomaaliya waxay u baahan tahay in ay hesho qaabab lagu hirgelin lahaa waxbarasho taya leh iyo fursado shaqo, ayuu yiri James Wan. hadalka James Wan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli soomaaliya ee aada u yartahay fursadaha ay u heli karaan haweenka iyo dhallinyarada inay ka qayb galaan siyaasadda dalka. waagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle. waagaakeen daawadayaal qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka diiradda shabeelle ayaan soo gaarnay. iminka haddii aan eegno wasiiru dowlaha maaliyadda xukuumadda soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka hor akhriyay hindis sharciyeedka maaliyadda xubnaha aqalka sare, idoo dhowaana xildhibaanada golaha shacabka ee hore usoo meelmarayeen miisaaniyaddan. haddaba waxaan la daawataan akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka maaliyadda oo wasiiru dowlaha maaliyadda xukuumadda soomaaliya ka hor akhriyay xildhibaanada aqalka sare. islaamka
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام دمدير مدن قدومية وحا شرف نواه إن نورتي ناسو يستعبنو أنه ما أنت ودنا إن ديسي شرعياتك ما رأيت ماليد ولي راهدو سيدكالي Public Finance Management PFM مدن قدومية مدن إيال يدو لغا دولة يوغدوكا بغولي لغاتني أفراد يستوككم إلغاكا وحان إذن هوركياني شرعيقا مامنكا يو مارين تماليادا ورنتي دالكا مهموة شرعيقا مصومري تاريخ لير وحا لهندسي أو هندسي سلا بلاغي نوفمبر لبقل يطبن انتاس وراسو جي تمي تلفر بدن بالقلي وقت بدن بالقلي وحا تلاودا لقلي معمولة دالكا ستيب نكالا وحا تلاكا ديبتي دالكا انكا عاونا رمها فاينسيقا ويكمليهين قدقا رمها مالياد دوبد لشقي ولي راه دو Financial Governance Committee دروف بانا كانتي دبعا شروع ظهر عجري شروع ظهر عجري ومعليد دلك الأول غي لكن سيدا الله سعطان دبعا دوبد نبدأ ما نسبد الشي إيو وقتي كشح شروع داس الأساسي وآها وقتي فره وقدان أسو يكمليهين شرعي لغار شرعي نمبر لبو صوبة حي سلالة لبعتك ديسمبر كوني سلالة بغولي اللي احداني كوني وآها حير كمامك مالي حير كمامك حسابات كمالية الدولة هي شرعي نمبر صدق بغول صدبية طوان وآسان صوبة حي تدمية طوان في ديسمبر كوني سلالة بغولي اللي احداني لبدي وآها حير كحسابات الدولة لبدا سحر وأدرن كرتاع وقتي جاء الأساسي وواحد بدنا يدور ده يسكب ده شيء علدهنا لها وعلده يكمل ده عين تبع سنة فر بدنا وحاجة ما مكلا عقدة وربحنا هاي قيمة إيو قيمتها أو تمر درا سلحساب تنكوليتي على عدان كومن أو شعيب ولها لذا عصمة يسوع بحين يتان حسيا تبعي دولة نمط وإسبدلي ودولة دين هرائي يتان هذا نرجع سايك الدوليه أي واحد من الطيين شرعيا يعني يسوع أي وجود هذا شرعي وحويا إن لو ما أمره ما أملك أي مارينته ماريد دلك أودن وحونا تجيني مبادئ أساسية للأفراعية يديارين تهي أنسحين تفرين تهي ميزانية دغرنك كورميك البدهة حساباتك وبحنده يدبقلك الدخلية خرجك راسمالك يديما رمها سؤالنا تجيني شرعي مبادئ شرعي وإسل حسابتا لما يستفان فحسنان جوكتين قاب سياسية كمالية قاب سياسية كميزانية دلك دا فرنان ما ملك خسنة دا وميليسان مدن قدو بيا مدن يا شرعيا وشرعي مهم ورمركة حق مارين كمالية قرودة جمهورية فدرال الصومالية حيابها وحوق السارين وحاوقوها الرئية ديارينتا قوندينتا يفرينتا ميزاني دقار إيضا لغا عن بغادة يسرعي ميزاني دقارنكا وإن لو دياريا سيكو سريسا بلنانتا دهه ميرتيرم فريمبور قابل اسمي السياسة مانية وحاكم لغنية سالاشا دخلية
iyo kharashka xukuumadda federaalka iyo hay'adaha dowladda ee muddada dheer iyo farqiga u dhexeeya istaraatiijiyadda maalgelinta dakhliga iyo kharashka. Mudane guddoomiye mudaneyaal, meelmarinta sharcigani waxay dalka u horseedaysaa in loo maareeyo miisaaniyadda dalka si waafaqsan nidaamka caalamiga ah iyo habdhaqanka hufnaanta iyo daahfurnaanta korarka iyo isdhinka miisaaniyadda dalka. Mudane guddoomiye mudaneyaal, sharcigan wuxuu ka mid yahay ama ku jiraa shuruucda ku xiran deyn cafiska, waana sharci ka sokow inta aan sheegay sharciyada la dhowrayo ee ugu muhiimsan ee deyntayna kaga xiran, deyn cafiskayna kaga xiran. Mudane guddoomiye mudaneyaal, idinkoo gudanaya waajibaadkiina, waxaan codsanaynaa in tixyelin loo siiyo sharcigan oo taariikhda uu soo dhowdaan qoray u xusay muhiimna u ah dalka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waagaaka in daawadayaal, intaas ayaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka diiradda Shabeelle. Xilligan oo kale aad ka daawataa TV-ga Shabeelle. Haddii uu ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena diiradda Shabeelle. Sidoo kale waxaad naga baari kartaa baraha aan ku leenahay Twitter-ka iyo Instagram-ka ee Shabeelle TV. Sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.